fadhiga mudanayaasha aqalka golaha wakiilada uu shirgudoominayo gudoomiyaha golaha wakiilada mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa mudanayaashu u ballansanaay weydiinta iyo soo bandhigidda su-aalo ku saabsan howlaha qodobada u duruska miisaaniyadda qaranka oo ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda oo ay weheliyeen agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda kadib xildhibaanadu markii ay soo akhristeen buugga ay ku qoran tahay qoraalka miisaaniyadda qaranka oo ay soo naaqisheen. xildhibaanada golaha wakiilada ayaa weydiimo tiro badan oo ku qataba habka iyo hanaanka maamuuska miisaaniyad qaraneedka 2014 u soo bandhigay wasiirka maaliyadda. wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaale ayaa si qoto dheer u sharaxay habka iyo hanaanka maamuuska miisaaniyadda qaranka iyo sida ay u gorfeeyeen qodobada ay ku soo qaateen. xoogla uga jawaabay isla markaana iftiimiyey wasiirku qodobada miisaaniyadda qaranku ay ku qotantay iyo waxyaabaha halbowlaha u ah qaybinta kharashaadka darajooyinka ciidamada, koruqaadida dhaqaalaha mushaharka shaqaalaha dowladda oo 20% la kordhiyey. istaraatiijiyada xagga dakhliga iyo guud ahaan koruqaadida dhaqaalaheedu arrin muhiima wey runtii, oo talo badan iyo tashi badan u baahan. diyaarna waan unahay inaynu kana wada tashano. dakhliga ayaa hadda runtii kordhay ee mataqaana meesha wanaagsan maraya, oo hadda marka la qiyaaso min 50 million ilaa 120 million waa $100 million oo dollar muddo kooban. ina wasaarad walba iyadaa bajetkeeda soo gudbisaa. anaga wasaaradda bajet uma samayno, wasaaradda uma samayno, iyagaa soo gudbiya baahiyahooda, priority-gooda, waxay doonayaan wax u qabtaan mashaariicday doonayaan wasaaradda masalanay qabsada, iyagaa soo gudbiya. waxaa sii jirta guddi ah ee guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo ka kooban wasiirro badan, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay ilaa 6 wasiir ka kooban, oo siyaasadda guud ee miisaaniyadda sanadka iyo uduliskeeda aan runtii looga doodo. mudanayaasha golaha wakiilada ayaa kadib su-aalaha waxay shahaado sharaf ku maamuuseen wasiirka maaliyadda oo ay ku sifeeyeen howlkar dadaal badan muujiyey intii uu xilka wasaaradda hayay, iyagoo ku sifeeyey shahaadooyinkan ay siinayaanna inay ku abaalmarinayaan xilliga hore ee uu miisaaniyadda qaranka keenay iyo welibana korukaca dhaqaale ee ka muuqda miisaaniyadda. wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale ayaa fadhiweynaha golaha wakiilada uga jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay ka weydiiyeen arrimaha shaqada ee wasaaradda maaliyadda Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Deeq Axmed Aar, telefishinka qaranka, xarunta golaha wakiilada magaalada Hargeysa.